heshiiskii muuse biixi iyo abiy axmed ee dhanka badda ayaa dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo u dhaxaysay muqdisho iyo aaddisababa taasoo qarka u saaran inay soomaaliya xiriirka ugu jarto dowladda etoobiya dowladda soomaaliya ayaa ku eedeysay etoobiya inay ku soo xadgudubtay madax bannaanideeda qarannimada iyo madda dhuleed oo ku qoran dastuurka dalka waxayna qoraalo ashtakaa u dirtay ururada soomaaliya ay xubinta ka tahay sida midowda afrika jaamacadda carabta igaad iyo saaxiibada beesha caalamka afartan iyo siddeeddii saacee lasoo dhaafay waxay dowladda soomaaliya garab istaag ka heshay masar qadar jaamacadda carabta mareykanka iyo dowlado kale oo cambaareeyey xadgudubka etoobiya ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya muuse biixi iyo abiy axmed ayaa kala siixday kowdii bishan heshiis is-afgarad ah oo etoobiya u ogolaanaya inay hesho bad gaaraysa ilaa labaatan kun oo kilomitir oo dekad iyo saldhig militari ah dowladda soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda u fadhiya etoobiya si ay wadatashi ugala yeelata arrintan iyadoo ilaa hadda muqdisho aysan ka cedin safiirka etoobiya taas oo ay siyaasiyiin badan cambaareeyeen afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda mareykanka matthiw miller waxa uu ku sheegay in maamulka jo biden uu ka naxay xiisadda ka taagan gobolka geeska afrika ee u dhaxaysa soomaaliya iyo etoobiya wuxuuna ku booriyey dhammaan dhinacyada inay galaan wada hadal diblomaasiyadeed

heshiiskii is afgaradka ahaa ee ay wada sixiixdeen etoobiya iyo maamulka somalilan oo uu caalamku u aqoonsan yahay qayb ka mid a soomaaliya ururka waddamada carabta ayaa diiday iyaguna heshiiska etoobiya iyo somalilan ay kala sixiixdeen iyagoo ku tilmaamay faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha ee soomaaliya jaamacadda carabta ayaa etoobiya ugu baaqday inay ilaaliso xeerarka iyo mabaadi'da daris wanaagga is-ixtiraamka madax banaanida dowladaha iyo faragelin la-aanta arrimaha gudaha ee soomaaliya waxay carabka ku adkeeyeen inay ku garab taagan yihiin jamhuuriyadda federaalka soomaaliya tallaabooyinka sharciyadeed ee ay ku ilaalinayso xasiloonnideeda iyo qarannimadeeda dhanka kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka hor timid bayaan ka soo baxay urur goboleedka igad kaasoo dowladda soomaaliya ay u, u aragtay mid aan dhexdhexaad ahayn oo lagu taageerayo dowladda etoobiya war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa looga hadlay xogayaha fulinta igad dr wagnet gabey inuu raaligelin ka bixiyo bayaanka uu soo saaray ee uu kula saftay etoobiya oo uu horay wasiirka arrimaha dibadda uga soo noqday si kastaba ha ahaatee heshiiska badda ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karaa wada hadallada iyo dib u heshiisiinta dowladda soomaaliya iyo somalilan oo muddo sannadaha hakad ku jiray maxamud soofay sana shabeell t v muqdisho